لماذا قدما هاينا دتكما هاينا بقول أفرتون إسرائيل كي حمود أو برلمان كان كفر قلبت أفرتان سن لك أنا مالي هلن بافوي واتستوري أو ميل هاينا قراصد جديد قدم كل خدمات فرق ديسا أي شغاسة إني قران قلن قلنا أضياشنا دور شئته والله ولا يقران قل سياسات إيو دبات بالشديد إن شاءنا وإني يكورس تغا dadko saasaka doodayaan dadkoona may lahayn qodobka sodonaad qodobka 37aad farqadiis lama yamay lahayn iyona sagaalon ishan yak qoran dastuurka dastuurka raneen gorfeen dheer iyo iska daboreeg badan odayaasha dhaqanka ma iska raheena reer koofur galbeed sagaalon ishan ti in la kanago dastuurki lahan hoggaansimo la kanago ya go'aan sidee maalantii bilow labaatan iyo toddoba hayti go'aan sidan maalantaasi go'aan may liiska la deeray sagaashan ishan xumnood golaha baarlamaanka koonfur galbeed in isu noqdo taas go'aan waay mining hirsana qaybsigi mining hirsana sidii walin qaybsada lahay sidii walu ku weel lahay waxa ay koontadii haweenka waxyaalaha soo dhon gorfeen badan ninka dhaman wal un kheliin ma ah laakiin qodobka shileys un keenin la kheli ya ma inaqday sagaalon ishanta marka warbaahinta ma in sheeqana amba dadka Soomaaliyeed gaar ahaan populationka reer koofur galbeed baarlamaankii odayaasha dhaqanka markii sahjeedii madaxweynaha dastuurka ninka qornaayti muddo badan islahayn waxyaalahan dhibaato sheenayaan dhibaatadaas ay aan dhaafay un erani may liska rahay إني سغالون إشانتين نقضان